dhaqameedyada ama odayaasha siyaasadda ku jira ayaga ayaa dhibaatooyinka dhan abuura sababtoo ah abuuraan waxay tahay dhibki meesha uu ku jira wiilkiisa ku jira ama wiil adeer uu yahay ku jira ama familkiisa ku jira oo qarnaaya dhibaatooyinka oo qarnaaya darteed ayaan anaga intan soo gaarsiiso oo maan walba magaalada safe ee u noqon weysay ama hebel adinta meeblaya dhimatay ama bulsha dhimatay sidaas ee anaga dhan awooda qarin Soomaalida markay iscolaadeeyaan oo dagaal dhexmaro laba reer oo la heshiisiyo labadaas reer si mar dambe dagaal u dhex marin gabdhay kala guursan jireen marka door nooca ay ku leeyihiin dumarka hadii uu heshiisay in la helo su-aashaasaan qaban aad baad umahadsantahay jiraan project la soo siiyey inaan anagu iskhilaafsaneen wax daarood hawiya dir koonfur galbeed iyo waxa ayna jirin la sameeyo drama la sameeyo gobayo la sameeyo dadka si dhab loo wada hadlo laisdhexgalo xaggaa aan ka xoog badanno ayaa fiican media xataa way naga xoog badiye dadkan la wato arrinta muhiimka ah oo ani aan shaqsi ahaan isleeyahay meesha way ka qorusan tahay waxay tahay bulshada baahiya jirto waxa ugu daran oo isku dagaalan waa baahi caloosha waxaa waaye qofka meesha ugu daran uu maxalliiji wax ku damcaamo wax uu ku diro ama uu maxalliiji qof ku gardaraysto waa baahi horta bulshada waxaa wada ognahay soomaaliyeed waxaa waaye baahida aada u baahsan tahay marta ugu horeen horta si loo heshiiyo in maxalliihi jiray dadkan la baahi tiro muhiim waaye oo maxalliihi jiray khayraadka dalka iyo howlaha la siyaadiy sidoo kale si ugu yaraan maxalliihi heshiis marka dhibaatada jirta marka koowaad in la aqoonsado oo soomaalia isa fahmaan aa marka kooda horta soo jeedin lahaa iyo sidoo kaleeto waxaan kale soo jeedin lahaa in markii laisla ogaado barnaamijkaasi la doorto qodobka ama wadada saxda ah oo la mari lahaa si barnaamijkaasi ama dhibaatadaas jirta loo xaliyo in la eedana sidoo kaleeto laisa fahmo in qabaa'ilka sida isugu dhegdhegan yihiinba oo isugu xigaan ama darsi uleeyihiinba odayaashaas labada qabiil ka kala socda si fiican ay isu bartaan inay ayaka heshiis yihiin isbartaan isku fiican yihiin laga dhex dhalsho kadib si ay isu xaliyaan taasa ila muhiim sababta marka mar walba loo dhaliilaa waxay tahay in meesha maanta la joogo laga sii dheeraado marka dowladna way jirtaa waxaan leenahay odayaashana waa daasheen waa 2000 ilaa haddeeraa maqlooyna 435 marka bedelkoodii in dhallinyaro lagu bedelo oo maxay eedo dhiig cusub meesha imaado waxaa number oneka in dhallinyarada wadankooda inay xoriyad ku helaan shaqo wax walba ku helaan markaas wadanka uu dhaqaaqaya laakiin dhallinyarada barobaleem ay haysto marka wax walba ma socon karaan taasaan marka doorka dhallinyarada in dowladda iyo dadka raba dib u heshiisiin in la gaaro dhallinyarada inay xoogga saartaad aaminsan tahay yes dowladdu waa inay difaacdaa dhallinyarada si maanta mustaqbal tomorrow wadanka ugu soo baxaan ayaga caaisha waad mahadsan tahay dib u heshiisiin waxaa saldhig u ah odo dhaqameed waayigii hore waxaa jiri jirtay odo dhaqameedaha garta oo jiray gartana waxaa lagu geyn jiray geed hoostii haddii aan dhaqankeena dib ugu laabano marka dib u heshiisiintani waxaan dhihi lahaa siyaasi waxaa ka mudan odo dhaqameedyada waana maas bulshadaas bulshada waxay waxaa jiro qof iyaga aaminsan yihiin oo wax kasto problem kasto dhaco xallin karo tusaale shinidaba marka aada aragto suldaanka ama malaageeda markaad soo qabatid iyada dhan waa ku soo raacay laakiinse qofkii suldaanka ahaa bulshadaas aaminsan tahay inay loo tegayna aaminsanahay oo weli amnigii seef ahayn cabsi jirto darteed problemkaas taas ilaa amniga la seef laga dhigana waxaan markaad research ku samaysid iyo dadkii caqliga iyo fikirka u saaxiibka ahaay ay xallin karaan ay ugu horeyso odayaasha shacabka qaybihiisa kala duwan waxaan aaminsanahay siyaasiyiin waxba ma xallin karaan waxbay shidaan ayaga waxbay shidaan markay wax shidaanaa la rabaa shacabka marka inay demiyaan shacabka waxa weeyaan demisay leeyihiin siyaasiyiintuna waxbay shidaan marka waxaan aaminsanahay haddii shacabku waxay u baahan tahay in horta la tifatiro oo qofka qabaa'ilada kala duwan dadka matalaya horta inay noqdaan dad u qalma dadka qaar waxaa jira odayaal qaar oo calosha u shaqaystaha jira oo aan ka fekeraynin waxa mustaqbalka dalkan iyo dhallinyarada dalkan iska leh waxa ay hadhowyo macnaha mirahamira dhulkooda dadaan ka fikereyna jira oo shilimaad siista ceeb ah in ay dadkii hadda soo koray aqoon-yahanada noqday ilaa hadda ay garanayaan kuwii naga horreeya inay sheegeen ilaa cabdiqaadir orobadkii wuxuu qoray maxaa laga weecda war annaga maan waxaan shaqa ku leenna maan waxaan gacanta ku heenna ma jirto been baa shacabka loo sheegayaa dalkan waxaa loo maamulaa baalka shod ranjiga jees kuma taqaana baalkan la ciyaaro kale loo maamulaa waxaan rabnaa inaan dowlad noqonno dowlad manaa noqon etoobiya ugu dambeysada
هو بيوسو قلنا سان الصاحب كيو دوني السياسة بدون هو بلوسو ليبيا هذا الشباب فرصة ده شو لون ليبيا لبقى قبل ده استقاش شو لسكت ليه مركا سدوك على إماراتك مركا أنا جم واحد نجا بحسن ياجر. بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داود يالسود وهذا وحن هاي علي عمر كسود وهذا برامج كدود الشباب اللي وهذا هي كلا داوتان ما أنت ضد عوان كذا وحق وياهاي وقبتي لبعض وحن كسر هذا النت طبعات كي هراء سامين تحن أي ريبتي مغناشية هذي بوجيسين قرن طبعات كانوا حن أوفر لنا إن أن كدود نو أن كهذا لو هنان نوع أي الله مري كرا دبوه جيسين قرن ذلك السي وجاره وحن آدي أدقوم هاد علينا يا لأن يرضى قيمها بدن وقتك صد عفرتن كدقيقة إن لجوج دونتا دودنا كلاقيب قادن دونتا sidoo kale ila soo dhaweeya panelka maanta oo akhyaar cusub marka ay noo fadhiiso aan ka bilaabo ustaad Abdullah Ibrahim Aadan jaacada Sandwich ka socda ustaad Shafiic Umar aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasadana aad marka muddo dheer ku soo jiray ustaad Cabdiweli Nuur Warsame oo ka mid ah macallimiinta qaranka Soomaaliyeed aad ba aad baan idin kugu mahadcelinaya saaxiibyal afartanka daqiiqo ee aan haysano innaga kaliya ma qaadan doono dhalinyartan qiimaha badan commentiskooda iyo doodoodana aad baan u soo dhaweyn doonaa qayb baad naga qaadan doontaan soo dhawaada madanayaal waan idin mahadcelinayaa aan ku bilaabo ustaad Shafiic Umar oo aan su'aasha koobaad siiyo baa inta la ogaa loo qabaa ustaad Shafiic iyo dib u heshiisiin dalka inuu gaaro mahadsanid suxufi Cali waan salaamayaa dhamaan aqooyahanada fadhida panelasha iyo shacabka Soomaaliyeed ba ilaahayna waafajiyo waa muhiim kelmadaasi dib u heshiisiin markii la yiraahdo waa aasaaska nolosheena waa jiritaanka dadnimadeena dowladnimadeena waana arrin ilaa hadda dowladii hore iyo tanba laga warwareegayo markii laga tago in ay beesha caalamka nagu qasabtay oo waxaana doonayay noo soo dhistay isku hor imaanayo baahida loo qabo waa muhiim laakiin wada khaldan markii la raaco qofkii laga ilaalin lahaa markii loo dhiibo oo qofkii qaban lahaa banaanka joogo halkeed uu dheeranayaa way hay wa maasantahay aad baan kugu mahadcelinayaa ustaad Abdullah Ibrahim arinta maxaad ku dareysaa Soomaaliya baahi intee la eeg ayaa loo qabaa in dib u heshiisiin qaran la gaaro wa maasantahay suxufi wa dareemi kartaa nabad markii laga hadlo baahida loo qabano iska dareemi kartaa muhiim jidan inay nolosha aadanaha u tahay dawlad dhiskana ay u tahay jiritaanka sida ustaadka Shafiic uu sheegay waxaan aaminsanahay naba saxan iyo wada saxan hadii loo maro in oo maxay aheedo lagu guuleysan karo tan xigtana badana waxa aragnaa anigu ma arkin horta shacab heshiinaayo ama nabad loo qabanaayo badana siyaasiyiin waxa maqlay Google afitsan badana ma ka soo qayb galaan shacabkana marka waxaan aaminsanahay hadii ay nabadu loo qaban lahaa shacabka ka soo qayb gali lahaayeen eliitka dadka waxaan aaminsanahay in la gaari lahaa laakiinse siyaasiin isdagaalsan baa maxay aheedo gogol dhiganaya way heshiinayaan bilooyin kadibna markay heshiiyaan haddana waxaa leeyahay gogol aan dhigno marka waxaan aaminsanahay haddii siyaasiin heshiinayo aragtidaadu waxay tahay marka qaybta siyaasiyiinta heshiinaya in laga soo gudbo ee bulshada heshiisiin dib u heshiisiin in la gaaro si fiican waaye waa maasan tahay ustaad Cabdiweli barufsa Shafiic iyo ustaad Abdullah waad maqashay maxaa dhankaaga ku dareysaa baahi intee le'eg ayay Soomaaliya u qabtaa in dib u heshiisiin qaran laga dhexdhaliyo bulshada iyo eliitka Soomaaliya marka ugu horreysa waan salaamayaa baahda waxbarashada dhalinyarada aqoonyahanada halka jooga iyo panelka iyo idaacadda iyo TV-ga Shabelle oo barnaamijkan aadka muhiim ku ah noo soo bandhigtay haddii aan su'aasha u gudo galo horta waxyaalaha baahida aasaasiga ee la sheego amniga ku jira qayb ka ah marka basic needs-ka ay soo gelisaa hadii aan la helin marka amni nolosha horumar ma sameeyneyso marka waxaan ognahay inay tahay marka inay ka mid tahay waxyaalaha basic-ga oo nolosha la jaanqaadi karo qof aan amni haysan ma fikir karo waa
waxa ku fikiray maxay horumar oo sii talabsanaysto noloshiisa dhamaan waxa ku jirtaa caqabad iyo challenge-gaas markaa waxa way isha koobaad ee horumarka oo ka bilaawda waxa way in amni la helo saas aaminsanaani waye hay waad mahadsantahay professor shafiici qaybtii hore ee todobaadkii hore inkastoo panelka aadan la joogin waxaan aad uga doodnay isku dayo fara badan la sameeyay oo dawladihii kala duwanaa ee dalka soo maray burburkii kadib in dib u heshiisiin bulshada laga dhaxdhaliyo laakiin waxaa la odorsay hanaankii loo marayay dib u heshiisintaas in wax fara badan ay ka qaldanayeen waay joog Soomaaliyeed ba tahay siyaasadana aad baad ugu soo jirtay hanaanadii kala duwanaa iyo xeeladihii kala duwanaa ee lagu abuurayay in dib u heshiisiin dhab ah oo qaranka Soomaaliyeed uu gaaro wali ma la qaaday mahad sanid saaxiibadii baa intii muhiimka ahayd sheegay waxaan mareebin baan maleeynayaa waxaan naga dambeeyaa qoyahanno inkastoo intii muhiimadda ahayd wiiga hore aad tiraahdeen wadadii saxdaba lama raacin baan taagnahay cudurka kaa gala maxaa la yidhi fardaha hadii laga dabeeraha waa sidaas kale waxaa loo dhiibayaa arrimaha reconciliationka iyo conflict resolution yacni arrimaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta waxaa loo dhiibaa qof scandinavia ka yimaada luqadii baan garanaynin aan tagi karin meesha wax ka jirta hadda toddoba dagaal baa waxay ka socdaan galmudug jubbaland waa xoogaa waa roon koonfur galbeedood arkaysay shabeellaha dhexe oo wata madaxweyne shariifta meel nabada ma jiro waxay wax u xalis lahayeen root of the problem dhibka meesha haddaan la taabanin waa dhibaata waa sida hadda anagu dowladda waxaad naloo keenay waa nalagu qasbay wax applicable ku ah holiday somali applicable kuma ahan kuma haboon haa marka wadadii saxda lama aboorin sida saxda wax weeyaan oo wadadan la raacin waxa weeyaan in ayadoo la wada dhan yahay lasu yimaado beelihii wax isgaareen dagaal dheer baan soo galay waan isdooxnay wax foolxun baan soo maray haddana nalama rabo inaanu heshiino sida kale waxay ahayd in lagu daro siyaasiyiinta iskhilaafsan qabiilada isku dhacay lagu daro 135-tii aan dooranay oo nabadoonnada ahaa oo Soomaali dhammataleysay ee ayagu ayaga garwadeenka ah siyaasiyiintu dhibaatay abuuraan ha joogaan ama haybaadaan ayagu wax maxalin karaan bikaas wuxuu ku saleynayaa maslaxad buu ku saleynayaa iyo maamulada iyo dowladda lafteeda la yidhaahdo la dhexgalo markii taas la abaaro oo ayay xogaa imaan lahayd marka wadadii saxda lama abaarin dadkii ku habboonaana looma dhiibin saas darteed meel cilan ku wareegay professor adaa kuwa ta dad fara badan waxay ku doodayaan culayskaba in uu ka yimaado qaybo ka mid ah oda dhaqameedyada waxaa soo hadal qaaday 135 oo hadda odayaasha dhaqanka siyaasadda ay ku taagan tahay ah waxaa la yiraahdaa waxa dib u heshiisiinta dhabka ah loo gaari lahaa waxaa qayb ka ahba la iskuma waafaqsano oo la iskuma raacsano 135 ka oday wax ku dar mahad sanid raggan horta anuu waxaan ahaatay senior diplomacy qaarkiin waad garanaysiin wasaaradda arrimaha dibadda in badan diplomacy sarkaar markasta markaan shir isugu tagno waxay yiraahdaan waad iskhilaafsantiin annagoon iskhilaafsaneen waxaan joogay waqtigii madaxweyne xasanka hadda jooga ayaa haa waxaan lasoo yimaaday shir xaggaas plaza hotel markaas galmudug ma jirin puntland intay dhinac u tagaan bay leeyihiin puntland miya doonaysiin federaalka inaad la hadashay wana kala qoday waad iskhilaafsantiin annagoo iskhilaafsaneen ayadoo waxaa jira ayaa haddana waxaa lagu daray inaan annagiiba abaarinba meeshii saxda hadda nabadoonnadu waxa weeyaan waqooyi hadda way naga fiican yihiin annaga waqooyi markii la yiraahdo waliba intan dhexe because gumaystuhu muusan dirin dadkii hoggaanka dhaqanka muusan dirin annagu nasiib darana koonfuran kasoo jeeda hadday wax dhacdo ma xallisan karo annaga ma khaldanin laakiin talyaaniga noo imaaday wuxuu dilay dhaqankii markii laga reebo beledweyne markii laga reebo oo aan wax yar aygu marka wax wadadii lama aboorin 135-tu way fiicdaan wax weyn bay qabteen ayagaana baalasha laga rifaa kharash looma qorin dalkay u dakanoobeen wax kharash looma sameynin yacni hadda meel kale aan ku hadso ciidanka ii dhimanay aniga oo aan ku socdo oo aan horumar hadda Itoobiya iga celinay markii laga tago lacagta loo qoray waa imisa nabadoonnada ka muhiimsan wasiirka kharashka loo qoray waa imisa bikaas lama doonayna heshiin muhiimadu waxa weeyaan nabadoonnada in la xoojiyo salaadiinta malaaqiyada awoodda la siiyo ayaga xalinaya ayagaa meel kastay karaa nin dibad ka yimaaday ama siyaasad ku yimaaday ama dan qaran ku yimid ama enan ku yimid ama shariif ku yimid ama adiga kugu yimid oo bari imaanayo ma xalinayo aad baad u mahadsan tahay waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka ustaad cabdullaahi ustaad haddii la yidhi dib u heshiisiinta wadadii loo maraya qaldanaa
aan dadkana u sheego taqasuskaaga xalinta khilaafaadka qaybka ah Soomaali wax badan ba ka qaldana inay dib u heshiisinta wadadeeda qaado ma ku raacsan tahay Yes waan ku raacsanahay een sababtoo ah badana lama sameeynin dadka ahlul aql wal fikr saahibka ahay iyo baxti am research moogtahay waxaan marka aad baxti ku sameeyso maxaa sababay maxaa jiro intay wax ka qaldin yihiin marka aad isweydiso waxa ogaanay the real problem meeshu ku jiro sidoo kale waxaan marka aad research ku sameysid iyo dadkii aqliga iyo fikirku u saaxiibka ahaay ay xalin karaan ugu horeeyso odayaasha shacabka qaybihiisa kala duwan waxaan aaminsanahay siyaasiyiin waxba ma xalin karaan wax bay shidaan ayaga wax bay shidaan markay wax shidaan la rabaa shacabka marka inay damiyaan shacabka waxa weeyaan demisay leeyihiin siyaasiyiintu wax bay shidaan marka waxaan aaminsanahay hadii shacabku ay u gali lahaayeen si dhab ah maxay ahayd oo dib u heshiisiintana loo siin lahaa dhibaatadan lama gaareen waxaan mar hore laga bixi lahaa halkaas aan ku sii istaagnaa ustaad shacabka iyagu go'aanku kama go'o isku dabarid iyo isku keen iyagu ma leh dalka dawladda ka taliso dawladda hadii odayaashaan isku keenay waxaan ogeyn dawladdan bilowgeedii madaxweyne xasan bilowgeedii horena shirar dib u heshiisiina la qabtay 2017 kii xilliga farmaajo ugu horeeyayna sidaan oo kale waxaa la qabtay shirar la isugu keenay 180 ergo ya muqdisho la isugu keenay dawladdi iyo siyaasiinta day yiraahdeen odayaashu waa isku keenay shan maalin aan hotel dejinay dib u heshiisiin ka shaqeeyaan iri maxay khaladaad dawladdu waa mahadsan tahay waxba ma qaldin laakiinse dadka loo wacay waa isla dad dawladdi ka tirsan horta odayaash waa isla dawladdi waa dareemi kartaa qofka markuu adiga ka tirsan yahay haddaan dhahdi salbiyaadkaadi ama xumaantaada sheegaya waa dareemi kartaa marka weli waa dawladda inay banaanka u baxdo shacabka ay u tagto wadooyinka ay marayaan ay weydiiso sidee ku habboon dib u heshiisiin u gaari karnaa odayaashan in laga taga aaminsanahay waa maansan tahay Cabdiweli Nuur macalin sidee adigu kula tahay haddii la yiri waxba qaldamay oo hanaankii saxda ah lama marin haddii la yiri sidee ahayd xalka in loo abaaro waa maasan tahay Alumar horta xalka meelo badan ayaa ku jira xalku waxaa qayb ka ah in odayaashii la sukeenay odayaal siyaasadeed ah odayaal bulshaysan ahayn in horta wax ka beddel lagu sameeyo waa qasab sababtoo odayaashu waa laba nooc midna waa odayaasha bulshadu qaar ay aaminsan tahay oo bulshadu ay ka dambeyso iyo odayaasha siyaasadeed marka odayaasha siyaasadeed oo ku duuban dowladda go'aamadeedaba aan wax ka bedeli karin siyaasadeed maxaad kala jeedaa waxaan ula jeedaa dadkan badanaa siyaasiyiinta aad u jeedaba odayaasha soo xulan xildhibaanada u jeeda wasiirada meesha boqolkiiba lagu joogo mar hadiiba intaas lagu joogo odayaasha noocaas ee ka dambeeya dowladda mushaarka ka qaataa go'aanada ay qaadi karaan waa xadidanta marka loo fiirsho odayaasha dhaqameedyada rasmiga ee bulshada ku dhex jira odayaashaas marka bulshada ku dhex jira koow waa in la tixgelsho kaalintooda la siiyo odayaasha siyaasadeed oo ku sheegayo intaas oo sanad dib u heshiisiin ka shaqeeya ma isku dayayeen odayaal isu keenay dowladda sameeyaysi hadda wax kasoo naas cadaana ma hayn marka dowlku waxa iska leh markaan in la siiyo odayaasha kale oo ah bulshada dadku dhex jira koow dhalinyarada door ay leedahay sidoo kale waa in la tixgelsho dhalinyarada waa in dhalinyarada la abaabulo oo dad suxil qaama la helo dhalinyarada marka intaas markii la helo ayaa waxa la heli karaa waa badan inta heshiisinta waxyaala lagu gaari karo oo xalka ah laakiin waxyaalaha lafdhabarka u ah ama jaranjarada loo raaco odayaasha dhaqanka kuwa dowladda ku milan maahan kuwa kale koow in la tixgelsho iyo sidoo kale dhalinyarada doorkooda in la siiyo labadaas waa aaminsanahay waxa kale haye sidoo kale waxaan aaminsanahay kusii darsaday raalaw odayaasha doorkooda waa aragnaba waxaa jira siyaasadda sideedaba waa khilaaf uu ka taagan yahay mar walba isku khilaafa wala isku dhaca doorashada aad arkaysa ee cod iyo qofka waxaa ka muhiimsan in dadka la sameeyo dib u heshiisiin loo sameeyo taas aan aaminsanahay marka dad doorasho cod qof lagu ordo iyo in ahmiyadda meel kaas meesha la saaro waxaa ka muhiimsan in la saaro xoogga
dad kan sidee u heshiilayeen mar walba dhigan daadanayo dadka isku dhacaayo qabaail kan de laabta ka wada buko dhibaatada soo jiraana ay jirta sidee loo la baxay la dadkaas taas muhiim waah yak aad ma san tahay daawad yali wili waxaad la socotaan telefishinka shabeelle waxaan ku gudi jirnaa doodi todobaadka oo asbuucaan aan ku eegayno xeeladaha in la abuuro ay tahay si dib u heshiisiin qaran loo gaaro aqoonyahanno iyo dhalinyaro jaamacadaha dalka wax ka barata jaamacadda Simat iyo jaamacadda Sunbridge ayaa halkan inala joogta oo door weyn ka qaadanaysa baanalkana aad baan ugu mahadcelinayaa professor Shafiici hannaanka duu qaldan yahay xeelad nooce ah ayaa loo abuuri karaa dib u heshiisiin wadan nooce ah ay tahay in la qaado maadsanid waxaa ku haboon markaan xamar joogno xamar weyn xamar jajab haddii lagu dabaqo suuqa xoolaha waxba kama hagaagays markaan doonayo inaan wax ka bedelo xamar jajab ama boondheere dadka meelaha degan ama koonfurtanada markaan wax ka bedelo hab loo maraa jirta dadka qaar waxaa loo maraa markii mudug iyo xaggaa la gaaro waxaa agtooda ka soconayaa jirta marka wadiiqada loo maray ayaa khaldaneed ee dowladda lafteedaba aan waxaan qabaa in la saxo dib u heshiisiinta because dowladda iyo maamul goboleedku ma wada socdaan markay dowladdu wax tiraado maamul goboleedku wuu diidayaa hadda ciidamada Ethiopia oo baxay aan ma baxayo waxaan waa la sameynayaa lama sameynayo marka wax weyn dhab u heshiisiin siduu sheegay dhab u heshiisiin oo waa maxay wixii applicable ku ah dad yaqaan loo daaya nabadoonadii caaqiladii la doono dowladdu ay ka noqoto dhab ka noqoto ay maamul goboleedada la fadhiisato aqoonyahan dowladdu waxay tiri dhab bay iga tahay odayaashay isku keentay 180 oday hotel la isugu keenay 5 bariyaal la haystay odayga kale ee la doonay xaguu joogaa xagee laga soo qabtaa waxba kama jiraan waxba yaan la dawaalin aad ii sheegay that's true tana noqoto tii hore waa project wasiir baa tagaya wuxuu qaadanayaa inta uu doonayo inay xoogaa yar ka helaan iyo sawir la helo waxaan waa anagii haddaan qof iska ammaano wax tarimaysa kas birri way ku haysanaysaa wadada tilmaam Shafiiciyo wadada ugu haboon waxa weeyaan in dhibaatada hadda dagaalada jira wixii sababay la raadiyo hadduu siyaasi ka dambeeya siyaasiga la dabagala waan hubaana qaar siyaasiyiin baa ka dambeeya okay waxa ka dambeeya hay'ada ka dambeeya jiro oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta kuwa ay la shaqeysa waa in arrimahaas laga daba taga ee haddii ay shabaab tahay weyna jirtaa badanaa marka ay shabaabku ay damcaan inay anaga dhibaato naga dhexdeen dadkay soo marayaan la qabto yaa qaban kara nabadoonnada malaaqiyada ogaasiyada ayaa qaban kara istaraatiijiyada loo maraya halkan joognaa waan isleenaynaa inaan xagga tagno waa inay daacad ka ahaato dowladda ay si dhab ahaana loola fariisto dani lafta gareen axmed hoobe bacdigeed shacabkii loo yimaado war maxaad isku leenaysiin dhab ahaan caliguudlaa saaxiibkii hadda qorqoor waxaa dagaal baa ka dhacay meel malkaba ka dhacay uu sawir uu isku soo galo uu soo noqday laamaan kadib way dagaalka uu dhacay waa la wada ogyaan malaynayaa wax xaqiiqan sheegana yacni dad inaan ammaano saaxiibkay ammaan madaxweyne ammaan waxba sheegi mayso dib u heshiisiinta khilaafyada waana ku liidanaa dowladdaana number one ka ah waxaa laga dhigay project saan hore uu sheegay waa in projectiga laga daayo daacad ay naga noqoto berri waa dhimanaysa siduu madaxweyne u sheegay in yar baan noolanaya waan dhimanayaa soomaa maadaama wax yar aan noolanaysid waxa ku haboon wax weyaan dadkii iskala ahaa loo daayo aanu nabad helo maanta waan fiicannahay deyntii waa nalaga cafiyey hubkii waa nalaga qaaday ethiopia nagu soo socota ciidamada yar ha loo kordhiyo dhab ahaan aanu heshiino inaan heshiino aan aragna siyaasiyiinta heshiiyey aad baad u mahadsan tahay dhowaan waxaan rabaa inaan dhallinyartan aqoonyahanada fikirkooda ku soo celiyo oo dooda qaybaad ka noqotaan oo aragtida idinku jirta aad soo bandhigtaan ustaad axmed hannaanka loo maray haddii ay qaldaneyd waxaan ognahay halka inoogu dhow muqdishoan joogna hadda ee shabeellaha dhexe aqoonyahanno iyo siyaasiyiin madaxweyne hore sheekh shariif jufa hoose ama lafa hoose oo isdagaalsan yaa sanad iyo bilo la heshiisiin la'yahay aragtidiinaan rabnaa marka inaan qaadno oo aan bulshada gaarsiino war dowladda waxaa ka qaldan iyo siyaasiyiinta waxaa ka qaldan waa tane wadadan ha la maro aqoonyahan wadan noocee ha la maraa بسم الله ان مر لواد ما حسنته مخان كو يراهداه نيو هرتا شقوينكا اي يو بي من والى حلقف اني كبلاوتو كوما دماتو دولته هدي داعاد كتahay ان مخي اهدو جست مدحوينها نبط ان لهلو مخي اهدو ودنكو خر نوقدو دورشه قف يو عد اي دحدو و جعليه لكن ددا لا شقيهو وحان امين سنهي dowladda min wa ila kan ka bilaawto iyo kan ku dhamaatay haday si wada jir ah u shaqeyn lahaayeen ay u midoobi lahaayeen
ay xaqiiqda dhabta ahna ay abaari lahaayeen halka easy uu noqonaaya halka very easy uu noqonaaya marka waxaan dhihi lahay een sida oo macallinkayga uu sheegay waaye ugaasiyada hore waxaan dhihi lahaa nastaano kuwa cusub ha imaadaano maxay ahayd oo madaxweynaha iyo tiimka xukuumadana si dhab ah loo galo baash hadii odayaasha hore la bedelo odayaal cusub la keenay maxaa isbedelay waxaan aaminsanahay dhig cusub waa imaaday waa dhalinyarada xitaa inay ka qayb galaan bulshada noocyadeeda kala duwan badanaa dib u heshiisiinta marka aragno siyaasiyiina hadlo waay siyaasiyiinta u hadlaan waay dib u heshiisiin bulshadan ma aragno shacabka qaybihiis kala duwan dhalinyaro kama qayb qaadato eliitka dadka oo maxay aheyd oo dadka kalsoonida ku qabaan lama arko madaxaan furto madaxaana soo xirto oo siyaasiyiinta laga cabanayay dib u heshiisiinta furta ayadaana soo xirto marka waxaan dhihi lahaa ayaga hanastaano dhiig cusub ha imaado su-aashaan macalin cabdiweli aan siiyo kadibna aan idinku soo celiyo aragtida dhankiina macalin waxaa la yidhi waxaa aada loogu soo celceliyay odayaashan waa qaldan yihiin waa odayaal siyaasadeysan ee ha la bedelo yaa lagu bedelaya waaye waa ku siinaya aragtida profesor aada baa masanta cali horta odayaasha dhammaantood bedel maahan waxa waaye waxay u baahan tahay in horta la tifatiro oo qofka qabaa-ilada kala duwan dadka matalaya horta inay noqdaan dad u qalma dadka qaar waxaa jira odayaal qaaroo calooshood u shaqeystaha jira oo aan ka fakeraynin waxa mustaqbalka dalkan iyo dhallinyarada dalkan iska leh waxa ay hadhowyo macnaha miraha mira dhulkooda dadaan ka fikiraynaa jira oo shilimaad siista marka dadka noocaasi dad ma dhihi karin odayaasha dhan wada hadlaysa ma dhahay yani laakiin waxaan qabaa odayaasha qaar inay noocaas yihiin marka lagama maarmaba odayga odayaasha muhiim waaye sababtoo ah dowlad ma jiri jirin xilligii ninka sayid maxamed cabdulla xasan iyo cali yuusuf iyo ay meeshaan dhulkan ka tali jireen oo dagaaladka iyo xasan barsame iyo ay jiri jirin dowlad ma jirin waxaa la tixgeli jirin waxay ahayd odayaasha dhaqanka la tixgeli jirin odayaasha dhaqanka marka laba nuuc noqday oda siyaasadeed oo wixii oo budget iyo project yar oo ku fusha karo oo ku qaato wixii la halayaha hala qariba odayo shaqa kulahayn iyo oda ay dhab ka tahay laakiin laga awood badshay odagan kale ka awood badan runta hadii la sheego odagan kale dadkaas project kala riixanaya asigana inu waxaa laga yaabaa afminshaarnimo ku maro marka taasi xoogaa waxaan isleeyahay labada oday badana waxaa awoodda leh odayaashan siyaasadeedsan kuwa brojectyaasha fulshada oo mashruucyada wax ku qaata waayahay ustaad shaafici ayaa soo dhexgalay su-aashii ustaad microfoonka igala hor ku hormar eh odayaasha aan ku raaciyo xal baa loo arkay odayaashan 135 marka la keenayay burburkii kadib dowladi dhiskii kala dambeeyey iyagay kasoo bilowdeen baanalka qaar macalimiintana la joogta odayaasha la bedelay yidhaahdeen adiga bal ka waran waan ku ixtiraamayaa oo fikr kala duwanaanshuhu waa dhismaha dowladda iyo wanaagga macnuhu ma aan in kaaga uu saxsanyinkiisu laakiin hadda dowladdu wax ma xaliso ayaga nabadoonnadan kuwan hadda 135 ha noqoto iyo kuwa maqan ha noqoto ayaga ayaa wax xaliya waxaan qabaa ayaga ha la imbaawar gareeyo sakuurtigooda ha la ilaaliyo ha awood ha la siiyo wasaaradda arrimaha gudaha hadduu qof saddex qof afar qof dibadda ka keensado advisor ah waxba xalismaya malahan waa dadkana waa in la baraa peace culture dhaqanka nabadda laakiin sidaa tiri aanu siino waayahay waad mahadsan tahay tiimka waxaan ka codsanayaa dhallinyartan aqoon-yahanada inay microfoonka igu geeyaan aragtidooda kanna iisoo raaci aragtidiina mawduuca maanta aan ka doodayno xeelad noocee ah ayaa lagu abuuri karaa dib u heshiisiin qaraa dhab ahayn la gaaro su-aal iyo commenti iyo aragtiba way furan tahay microfoonka u geeya tiimkan weli waxaad la socotaan barnaamijka dooda shabeelle waayah bismillahi raxmaan raxiim marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa asxaabta baanalka fadhiisa iyo guud ahaan dadka kasoo qeybgalay barnaamijkan laba qodob aa qodobka koowaad magacaaga ku bilow magacii waa mustafa maxamed nuur marka koowaad qodob fikirkayga ah iyo qodobka labaad oo ah su-aal aan dadka baanalka fadhi weydiin doona insha allah xalinta khilaafaadka markii la aada u baaxad weyn tahay fikirkayga markii la xalinayo khilaafaad waxaa jira tools iyo techniques lamaro oo ay ka mid tahay
إن مركز كود لبعض الجرتها تلاقون سوا. إن سومال لبعض الجرتها والسكو هيستا. قف كسن سيميل وقادة أو سو ومحلها وفلانقية. مركز لبعض الجرت مركز كود إن لاقون سوا. أو سومال إذا فهمان. أمر كود رت سجدين لها. يصيدوا كلاته وحان كلا سجدين لها. إن مركز لسلو قادة برامج كاسي. la doorto qodobka ama wadada saxda ah oo la mari laha si barnaamijkaasi ama dhibaatoas jirta loo xaliyo in eedana soo kala tulisa faham waxa la soo qaaday in dhalinyarada doorkooda la siiyo si loo gaaro dib u heshiisiin qaran waan ku raacsanahay sababtoo ah percentage ugu badan bulshada waa dhalinyarada marka doorkooda in la siiyo fikirkaas waa ku raacsanahay asagana su'aashan qaba waxay tahay marka waxaan si gaar ah su'aashani oo qabiilaya dumarka maadaama dumarka ay yihiin qayb ka mid ah bulshada dumarka door noocay ah ay ku leeyihiin gaarista dib u heshiisiin qaran maadaama ay yihiin aasaaska bulshada een salaahan hadda salaas soo qaato waayay hore Soomaalida markay is culadeeyaan oo dagaal dhexmaro laba reer oo la heshiisiyo laba reer si mar dambe dagaal u dhexmarin gabdhay kala gursan jireen marka door noocay ay ku leeyeen dumarka dib u heshiisiin in la helo su'aashaas aan qabo adoo masdiid aad baad u mahadsan tahay macallinkan ustaadka hore fadhiye ayaa laba ah qof kasta aragtidiisa waa soo dhaweynayna daawadaal wali waxa la socotaan barnaamijka doodo shabeelle xeeladaha lagu abuuri karo hanaanka dib u heshiisiin qaran oo dhabasi loo gaaro waa wajigii labaad ama doodii labaad todobaad ka hor waxaan ka soo hadalnay maqnaashiyaha saameynta xun ay reebtay in dib u heshiisiin dalka laga gaaro mudane soo dhow magacaaga ino sheeg aragti iyo su'aal waxaad qabtana ku soco bismillaah wa salaam ya dhammaan ka soo qayb galayaasha barnaamijka magacaygu waa axmed xasan maxamed ka soo jeedaa Soombridge waxaan rabaa inaan laba su'aalood oo yar weydiiyo professor shafici maxaa keenay in laga meermeero wadada saxda ah maxaa sababi kara maxaa lagu damin karaa dhirigan karkarsan ay siyaasiyiintu mar walba shidaayaan aan ma sentin aad baad u maasanta tiimka kale inta aan su'aalaha dib u celinayn qof saddexaad aan ku darno dib aan u noqonayna wiilka gadaale ustaad waa ku soo laabanayaa shukran wiil qaybihii barnaamijka dhalinyarada ka soo qayb gashay ee su'aalaha soo bandhigaysa ayaa daawadayaal la socotaan mudane soo dhow ustaad magacaaga ku bilow raxiim magacaygu waa Zakariya Khadar Maxamed waxaan ka socdaa jaamacadda Simad wax su'aal ma qabiyo waxaan rabaa inaan fikradeeda dhiibto horta ugu horeen barnaamijkan ah xalinta khilaafaadka dhowr jeer nagu soo laabatay sanadihii la soo dhaafay mar walba waxaan maqalnaa xalinta khilaafaadka si loo heshiin karaa ummadan kala tagtay si la isugu keeni karaa ayaduna haddana la ogeyn wixii keena marka hore in maxalli jir la iskhilaafo oo maxalli jir la kala tago waxaa leeyahay ugu horeen horta hore sida aqoonyahanada meesha joogta ay horo uga dhawaajeen ba horta in la ogaado muhiim waa waxa keenay khilaafkaas waxa kale oo jirto mar walba qof ama maxalli jir dibadda ka imaanayo oo maxalli jir dalka inuu joogo muddo uu joogay ama aan wariyay dalka imaaninba mashruuc soo qaadana wuxuu leeyahay waxa uu imaaday inaan xalin khilaafaadka aan ka shaqeeyo dadka isku keeno marka bulshada qaabkii uu noosha ma yaqaano muusan kusoo dhex jirin wuxuu ku leeyahay xalin khilaafaadka qayb qaadana marka horta ugu horeen waxaa aaminsanahay inay muhiim tahay dadka waayo aragga ah oo bulshada kusoo dhex jiray inay arrintaas horta loo daayo oo muhiim loo arka dhankaas ayaga in maxalli lagu xoojiyo arrintaas ustaad adaa ku wata qof dibadda ka yimid dalka intuu burbursanaa maqnaa wax soo bartay fil naftiisa xalinta khilaafaadka soo bartay in uu soo laabto oo dalka u yiraahdo walaalayaal idinka wax idin soo bartay dagaalka iyo qoqobka idinka dhexay aan xalinayaa maxaa ayba ku jira waa muhiim laakiin ustaadka suu ka dhawaajiyay hadaye xudahay xamar weyn iyo xamar jajab khilaaf dhex yaalo sida loo xalin lahaa laguma dabaqi karo khilaaf ka yaalo galmudug meelahaas suuq xoolaha laguma dabaqi karo waxaa loo baahan yahay ugu horeen bulshada qaabka uu noosha loo ogaado si khilaafka loo xaliyo bulshadaas qaabka uu noosha marka loo ogaado markaasaa khilaafka la xalin karaa marka ugu horeen horta in maxalli dad u kuur gala oo arintaas
دبقلا ان برشد قابك او نوشد قابك او دقنتو كالدو ناشد آراد ضد أروري هرت إن لهلا مهمة مركز كبعدي إن محلية الحلقة سلا حالية أو خلاف كاس لحالية أو بعد مركز كبعدي أرنت مهم كأه وأنا شخصيا هان إسلاي هاي ماشي وكقر سنتها وحتى برشدة باهية جت وح أقوه درن وسكت قالنا وباهي علاش وحوى قفكم ماشي وقول درن ومحلية وح كده معام وح وكديرو أما ومحلية قفكم كرتر استوى باهي هرت برشدة وحاول أقنا هاي سوماليات وحوى باهي الآد وبحسنت هاي مرت أقول هرت سلوه شيو إن محلية جري دل كان لباهي ترى مهم وهاي أو محلية جري خيرات دلك إيو إن هولها لزيادة شدوا كلا سي وإيران محلية شيس مركز وين مال ساس أمي سأل سكوت دجال خيرات كان أكو في لين خيرات كلا سكوت قبضة وامدة سرقت هذا خيرات أكو في لين مريهن وحوى أركت هذا إن خيرات كدلك كجرو اللي قف إذا صلا صباح يدورد إكشق يسوي مدن حلو قارو مهم دريس يبلا وذا دجن حدي عيد والباء يقويس والباء قبيل والباء أي لذينهين أي دقينهين بدنا مي ماذا دجال ساساً أفهمه ها وسيدس عاد بعد وماس أفضل كن دجال مبان إسمه حدي يحيس إنه يحيش طربا قف كلام كحد قد بعد مرايدها قريسو إلى شنايا وكوسو نقنا يا تيم كوا من سنتها وحندوان مركل إن كوسو علين دوانا تيم كديمان سؤالها يمد أستاذ شافعي كوب اللو أستاذ شافعي سؤالش عادي قصيدة تاسك كوس عتي مدة هذا كوب بالله ويلك أو كويدي أو هاي معه كأنه وضد الصحة هرت إلا جور وري وضد واقل دنت على إسكون راعي معه هرت إلا جور وري جاية لفه سؤالش كون راعي وحق هاي معه اللي جود مين كرا خلافات كان إسكون عن سياسين تي أبوران سيلو كيف تو مكرا ما هتسند قويها واد ما هتسنتي وريالي وعب وين عب إن ay dadkii aad soo koray qoyahanada noqday ilaa hadda ay garanayaan kuwii nagu horeeyay sheegeen ilaa abdu qadir orobadkii wax qoray maxaa lagu weecda waranaga maan waxaan shaq ku leenaa maan waxaan gacanta ku heynaa majirto been ba shacabka loo sheegaya dalkan waxa loo maamulaa baalka shatranjiga jees kuma taqaan baalkan la ciyaaro kala loo maamulaa waxaan rabnaa inaan dawlad noqono dawlad mana noqon Ethiopia ugu dambeysada hubay u soo gelinaysan saaxiibka iyo doonaya siyaasad buu doon la hub loo soo dhiibiya haday shabaab fursad u hesho loo dhiibiya laba qabiilada istagaash waa isku dilaya marka sidoo kale imaaraadka marka anaga ma ah wax naga baxsanaya jirta waxa kale la adeegsada dadana qaano oo dhor jeer la hadlo waliba inay maqlayaan waan filayaa media laga adeegsado oo qabiilada shiree dadkan qabiilada ka hadlay adiga walaalka maan aniga walaalkay maan waa la adeegsada waxa adeegsada haydan baawa waxay raadada secret of society adduunka waxa jira wax la yiraahdo secret of society waxay go'aan ka gaaraan dalka qofka madaxweyne ka noqonaya wasiir ka noqonaya balance of power markan Soomaali u soo noqdo waxa waxaan dadka wadeeg dadka waxa ka adeegto dadka diidan inaan la soo baxno shidaalka naga marka isku dayadii farabadnaa ee la sameeyay isku keenidii odayaashaba hanaan dawladdi iyo odayaashii ka socday ma aha inay gacan qarsan baa wada ma sidaas ba si fiican hadda shirkii culimada ugu dambeysay dadkii loo yeeri lahaa qaar baa laga soo tagaya dib aan jirin baa mar walba la abuuraya waxa is khilaafsan baa leeyahay salaf iyo akhwaan muslimiin iyo wax oo noo jira wax noo dhaxay male anagu waxaan isku heysanaa waxyaal yar yar oo farac ah waa la abuuraya problemka loo noqonaya arin wax la abuuraya la yiraahdo Puntland iyo halka way mid kala la sii abuuraya marka wax weyn dhibaatooyin wax weyn waxa lagu wareegay in la xaliyo siduu yarku yiri yaa yarkii dambe u yiri in dhibaatada la xaliyo UNDP waa research mess aad wanaagsan dibka Soomaali wuxuu ku base kareysay waa shaqal aan ka timid faqriga abuurtay sinaan la'aan ay ka dhalatay amni darri marka meesha waan aragnaa wax cad waay marka qaar dabcan facility loo fiicayn shaqal aanti maxay ka timid faqriga keenay dabcan qofkii muxuu dareemaya sinaan la'aan wuxuu ka qayb qaadanayaa amni darrida marka waxa waxaan ugu wareegayna waxa weeyaan maxaa loo xalin la yahay madaxdanada dhab kama ahan waxaan inuu daboobo lama rabo ama waa project sida hore loo wada sheegay taadi laga wareegana waxa la xalin karaa aad baad u mahadsantaa ustaad abdullahi su'aasha labaad aan sii ee ustaad abdullahi hal su'aal oo hareysa seel lagu damin karaa ama lagu kaaftoomi karaa khilaafaadkan ay abuuraan siyaasiinta danta gaarka leh su'aasha mid kale hal mid aan dhihi lahaa horta shacabka Soomaaliyeed dad caatifaysan badanaa sidee ku heli karnaana dib u heshiisin in problem dibadda loo keeno hadda xasuusataan midowgii maxkamadaha nabadda waa ogeedeen sababtu maxay ahayd waxa la Ethiopia idinku soo duushay shacabka way midoobeen just hadii la dhaha marka waa nidaam Ethiopian loo shido ama nidaam arimo kale loo shido waa huwa marka shacab caatifaysan waaye
نبض إن إحساسك إما تحتا مرمر قار بروبلما وحال وحليا إن محي هذا ونبض أكيني كرا واي أدب ما عشان تا سؤال استدحاد دورك دمرك أي كل يهين نبضين تا يو إن لا أبوره دي بهجيسين قرن ذلك دور نوعيك قاضن كران تصال وسوق عطي استاذك سؤال شنو ويدي هي هذا مثلاً تاعي على عمر أرتها هوينكو سيد دبا ولف دبر كبل شدة هوين الأنتي تهواي هوينك الأنتي هرمر اللي ما جارين رجنت تعديل شيءكو مركا دور كودنا وهواي حلق هري أو دتكو قبيلة كوسق دعم جيران لبدي قبيل أو استدعى له خلي دتكو حال ده ديك جرا مركي ليش سيتكو هوينا لسه كورجير سمعناها أبتي إياه dadka isoo isoo noqdaan wiili abtigis aan marka taas wiili maashi kama baxsan ee anaga intaana badan dadkeena inta ugu badan meelaha lagu dagaalo waxa way gobol ay u badantaa magaalooyinka badan qabiil la suma dilo xaqiiqda marka fiirino waa jirta magaalo laakiin mostly waxa la sulaya dadka is dilaya isku dhacaayo waxa way dadka gobolada ku nool miyiga ku nool dadkaas ayaga sidii kama marman ma ku dhaqmaan hadda dadka marka la isdhex galo odayaasha dhaqan iyo wax u imaadaan oo la heshiisii tago gabdhaha kala guursan jira hadda ma jiraan barnaamijka waa la iska ilaabay meesha ka baxay xaqiiqda marka laga hadlo marka tii oo uu sheegay walaalkay Mustafa uu sheegay waa maqan tahay doorkii maqanba oo haweenkii doorkoodi lama tixgelin waxa laga yaabaa dadkii marka isku dhacaan marka dowladdu kala di ay u tagto meesha horena ugu soo sheegay dowladdu markay la islaayo kadib ay jawaab ka bixisaa waa reactive ee proactive maan marka dadka dunida markii la joogana waxa way dadka waxa la rabaa inay sameeyaan proactive way waa in laga hortago way in laga hortago at least dawladdu inta reactive waxa way dhaxda kama qabaysa markii la islaay kadib ay tagaysa saddex oday afar oday oo qabiiladkaas ka kala dhashay ayuu taqaana deerbtan u diwaan gashan ee meeshii geeyneysa waa la soo imaanay waa wada fadhiisanay odayaasha sameeyshan hoga ku limaysanayaan wuxuu isku dhamaadeen hoosh saas ugu dhigantay bedelkii ahayd in haweenkii la tago oo gudaha la gala ahayd ha haweenkii lama tixgelin dhalinyarada meesha joogtoorkood ma waa maqan yahay doorka haweenka waa maqan yahay odayaashii xitaa aqilintan oo dadkan ay ka dambeeyeen oo ay fahmayaan odayaasha magaalada dadkan baadiyaha joog ma fahmayaan horta bashilasho oday magaalada ku soo koray magaalada wali is joogay dhaqanka miyiga ma fahansanaba laakiin oday magaalada ku soo koray ma jiray dhamaan miyiga laga yimid wallahi waa dadka qaarkood odayaasha meesha siyaasadda ku jiraa qaar dibadda ka yimid jiraan marka xogaa dhaqamo kale ay wataan qarqood ka dhigana waa mahsan tahay aan u celiyo aqoonyahanada aan u celiyo su'aalo kale ino haray waqti koobanna waan haysanaa oo 20 daqiiqo ku dhaw aan ka faa'iideysano wili waxaan jeclaan lahayn haye intaan gudbinin haye okay waman waxaan ku darayaa soo dhaw arinta dumarkaan ku darayaa horta diin ahaan waan ka leexan arinta aad buu mahadsan ustaadku waxaan joogana qof oo ku takhasusay conflict resolution audience ugu dhageysanayna waa inaysaa u maqlaan waxaan ku darayaa Ummu Salama markii nabiga ugu dareen sallallahu alayhi wasallam waxa xalisay iyada oo day khatar baa lagu galtay meesha bad taadi meena nabiga ilaahay wax kasta yani noocas anigu markii diblomaasiyada laga hadlay xaqayga waa markii nabiga loo diiday inuu ma ka galo dib ay dadka qaar shakiyeen waxa xaliyay on spot waxaad Ummu Salama xaaskii nabiga anaga iyo Kenya markaas ku dhacnay oo badda 120 naga qaadanayay nasiib darro Kenya hadda way nagu dartay waa real it's good habka loo naqmay waxa la adeegsadaa waxa marka la wada hadli waayo dumar baa la adeegsadaa marka waa dumar doorka dumarku waa muhiim laakiin aan ku daro shir nasiib darro waan ka xumeynayaa ilaahdo shir markii laga qayb galayo dadka iimaanay waad ka sii taqaana wasaaradaas miya dadka iimaanay waad ka sii taqaanaba dumar kana dhawaanan hoos baa loo dhigay inkastoo ay dadaaleen oo koonto dumar yaraadeen hoos baa loo dhigay waa mahadsan tahay socdaalo macalimiinta u geey wiilkan igu bilow bismillaahir rahmaanir rahiim magayga waa Yunus Ali Ibrahim oo ka socda jaamacadda Sunbridge aad iyo aad u soo dhoweynaya panelka maana dooda wanaagsan ka sameeyay doodan dib u heshiisinta dhabta ah ani fikirkii ahaan marka ka dhiibto waxaan aaminsanahay in dib u heshiisinta si dhab ah loo qaban sababtoo ah bulshada waxa jira qof eega aaminsan yihiin oo wax kasto problem kasto dhaco xallin karo tusaale shinidaba marka aad aragto suldaanka ama malaageeda marka aad soo qabatid iyada dhan waa ku soo raacay
لكن قفكي سلطانك ها بلشيداس آمن سنتهي إني لو تغيين أو آمن سنهي أو ولي أمنيك سيف أهين عبسي جرتو درته بربلانكاس تاس إلا أمنيك الله سيف لغدغن إني لغاري كرين ديبانسيشن دبا أنا فكر كاسا آمن سنهي وهم هسنتين بعد شويل سدا مانتا نوقواتين دودان واناكسن واي ما شاء الله وأنا أقول لك أنها هي تيم كابتا فكر كذا ولي وحالة صوتان دودة شابالة هالة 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 een ama odayaasha noogu jira siyaasada qof kasta oo ka warhaaya deegaanka asaga degan yahay ama xaafadu asaga uu degan yahay sidoo amaan uga dhig lahay ama dib u heshiisiin uga sameyn lahay waxaan ognahay lixd bilood oo ay heesin jirtay maxkamadaha soo gobolka Banaadir sidoo nabad uu ahaay marka waxaan dhigi karaa oday kasto oo dhaqanka ah een nabad uu ka dhigi karaa deegaankiisa sababto tahay asaga ayaa ku heesto hoosta ku heesto wixii dhibaatada keenay hadii anaga qof ka mid ah ama dhaqameedkas dad ayuu madax u yahay dadkiisa oo madaxdu u yahay ayaa fal dambiyeed soo sameynaya ama dhibaato keenayaan marka asaga ma ku dhiiran karo in uu dadkaas wax ka qabto ama amaankaas uu sugo ama amaanka si loo helo oo ku dhirado een oo dhaqameedkas inuu soo sheego dhibaatada meesha ay ka jirto marka waxa dhigi karnaa een oo dhaqameedyada ama odayaasha siyaasadda ku jiro ayaga ayaa dhibaatada dhan abuuro sababtoo ah abuuraan waxay tahay dibki meesha uu ku jiro wiilkiisa ku jiro ama wiil adeer uu yahay ku jiro ama familkiisa ku jiro oo qarnaaya dhibaatada oo qarnaaya darteed ayaan anaga intan soo gaarsiiso oo maan walba magaaladan safe ee u noqon weysay ama hebel adinta meeblaya dhimatay ama bulsha dhimatay sidaas ee anaga dhan awooda qaribana warbaahinta fikirkaaga fartoonay waxa weey odayga isaga in uu isdiro oo deegaankiisa dib ugu laabtay dawlad uu san suginay xamar uu san la kulminay gobolkii tuuladii iyo magaalada uu ku laabto ma sidaas ba sidaas waayo qof kasta inuu isxil qaamo asaga ayay mas'uuliyad ka saaranta wadankan inuu wax u qabto dadkeenana uu badbaadiyo hadii adiga familkaaga ama dhibaatada dadka abuuraya amaanta aadan ku dhiirana inaad sheegtid waxay imaaneysaa markay amaan daro oo ah deegaankaas dhan aan la soo gali karin aad baad u mahadsantahay fartoon ee ustaadkan hore fadhiya isii ولي دود شبيلة أيا الله سبحانه أو هنان كأما حيل هذا هلقو أبو ريكارو دبوا جيسي تبا أو قرن أيا مركا داون إنسان سودو مدن ما قاعدن كبرن ودوه بسم الله الرحمن الرحيم مغي وعبد القادر حسن آذن وحنا كسر هذا جامعة سومبريج يونيفرسيتي أنا يو سؤال مخاوف وحنا كتر إيش أو كتر سنة فكرة كليا ما أنت تلك مرحلة أو مرايو دمان ولا بدك جدا intina hadda meesha fadhiiso waxaan madlona bulsho balankan ay maqan ahaan aan tuu madlona aan tv shabeelna aad u maasin yahay fikrada aan ku darsanaa waxa weey aan horta maanta aan dhalinyarada oo jaamacadaha kasoo aflaxa ama kasoo qalin jabisi oo shahaadooyinkeeda soo qaataan oo magaalka soo shaqteeyaan maanta magaalka oo si caadi hor shaq ma ka jirto aan fikrada kale aan ku darsanaa waxa weey aan dhalinyarteen maanta alxamdulillaah shukulaa siib dad waxay isku basareynayaan dib u heshiisiin in la sameeyo in dhalinyarta qayb laga dhiyo waan ku soo dhaweynayaa sida ustaadka macalinka uu sheegay waanu ku maasan yahay in oo ka hadlo qaybta dhalinyarada dhalinyarta kale macalin gabdhaha dumarka naftarkood in la siiyo jaaniskood oo ka hadlayaan maanta gobollada sida caadiga u jeedin waxaa ka socda dagaal puntland hadda way maqan tahay waxaan maqantaa wax kale ma ahan heshiis aysan ka dhixin dawladda hoose iyo ishee Puntland dawladda dhexe iyo Puntland waxaa ka dhaxeeyo ilaa hadda heshiis ay wax saasana kama dhaxeeyo waxa uu dhacladaa heshiiska waxa madaxda dalka ayaa hoggaaminsana odayaashan waxaan ku soo dhaweynaa ama odayaasha meel walba ay joogaan waxaan ula talinaynaa ama u direynaa in mar walba ay ka taliyaan nabad hadduu oday uusan jirin dhalinyarta waa in markaasi meesha oo xaadir ku ahaadaan mar walba oday dhaqmeed oo loo baahan yahay sababtoo ah wax bay xaliyaan wax bay dejiyaan marka intaas waa fikradeeda waa mahadsan tahay tiimka gadaale qof ka mid ah hadii aan fikirkiisa helno ustaad ustaad socdaal isi horta waa mahadsan tihiin tv ga shabeelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta dooda ka qayb qaadanaysa
أنا سؤال مقابو مقابو يقولوا عبد الرحمن علي أحمد كان ميد أها برياسة جاعة صوب بريج دي بحيشيشين تهديل هذا كله أنا وحان ديه لها وضاد اللور هذي ومقابضا بلس دي بحيشيشين وحان صرديك وقه وضاد لغمات وعيقي هوري وحان جيري جيرتي وضاد لغمات قرتي بو جيري قرتنا وحان لوقه جيري جيد هوستي هدي عن دقن كان دي بقول لعبانو marka dib u heshiisinta aanu waxaan dhigilaa siyaasi waxa ka mudan oo dhaqameedida waana ma santeen oo ma santaa ustaad waa ku mahad celinaya ee tiimka kale ayay waa ku xigtaa Aisha waa siinaya wiilka maxaa Cabdullaahi Maxamed oo ay ka socda jaamacad Simad hal su'aal aan rabno ustaadka dhahayna wadiyo oo ah Maxamed oo soo dhaw lahayo oo dhaqameed ma jiray Soomaali maxuu ugu jiraa caalamka oo dhaqameed wax lahayo ma jiray caalamka meenaha wadamada kale Soomaaliya aheyn wax Soomaali wax ugu jiro ee mahallo gudbilaadi lagu soo maray waqti ah waa ma santa ku mahad celinay Aisha isi wareeg kale aan u soo noqon doonaa si panelka markaas aan u siiyo magacaygu waa Aisha Dirxaan Abu Kar waxaan ka socdaa jaamacadda Simad waxaan bartaa kulliyadda economics ka dhaqaalaha waxaan haa sanadii saddexaad in wadareem kara tumba maanta kulanka meeshan isugu imaanay dib u heshiisinta iyo xalinta khilaafaadka in ani ahanteyda in ma opinion hadaan ku darsado saayid oo badan tahay in naga hadlo waxa jira khilaafaad badan jiro hal ma laba ma saddex ma even xataa afar ilaa shan xataa ma dhanka Soomaaliya marka laga hadlo anaga ee wadankeena I don't care anaga adduunka kale marka in khilaafaad kana in koo waxa number 1 ka dawladda hadaan maanta rudu isku sheegin in tomorrow in waxaan rudu macnaheedu kuma dhibto in shart hadaa hadorbidin wax saasa jiro ma ma marka in hadii la dhaw khilaafaadka in xalinta dib u heshiisinta maanta Soomaaliya waxay leedahay in dawladda ay leedahay Soomaaliya dawladda ka jirto inay tahay saaid problem badan hal maaha laba maaha saddex maaha meenaha way gaabisaad ka wadaa yes booska laga rabo kama soo bixinaa ka wadaa soo marka dawladnimada ma aha wax la sheegto wadankeena waa aragtaa maanta waa la soo ogyahay dhammaan caqabado badan ay jiro in waxyaabo badan ay jiro markii taas laga soo hadlay siyaasadda dad badan waxa jira aqoon yahay jiro wadanka sida hore ma ahan dad kale ma waxay barteen qof walba aqoon u leeyahay maanta qof aqoon leh macnaha ma ka dhaadici kartid saana jirto isana jirto Aisha waxaan rabnaa inaan dib u heshiisinta xoog saarna ah xeeladii loo mari karo Soomaaliya waa soo dishay qabiil qabiil isku dishay gobol gobol isku dilay xeelada maxay tahay in la abuuro xeeladaha loo mar la dib u heshiisinta qaran sidee kula tahay waa maasan tahay horta number 1 ee wadanka wuxuu ku tirsan yahay waxa dhalinyaro nin walba wadankiisa sa horumarin karo maanta nin walba nin kale inuu wadankaada ku imaado maanta ma ku horumarinayo inuu adiga lugta ka goymaayne Soomaaliya waxa ku jira dad badan oo macnaha wadankan u soo shaqo taga qofkii ogeeyo qofka ogeeyo wax walba socdana hadda project yiin ama mashruuc yiin ayaga u taala laakiin wadanka ku waxa waa qofka ku nool oo ku dhashay wadankiisa dadkaas xagee ka imaadaan wadamada kale ka imaadaan maxaa siyaasada waa aragtaa way qasan tahay maxay wax sax ma ahan adiga qof weyn aad imagine dadka gudaha jooga iyaga maxay u diida booskooda inay cishtaan oo ay ka qayb qaataan oo dadka yiri adiga lugta waa laga xiray maanta wadankaada adiga wax u hayn soo marka mashqaysan kartid yaa ka xiray qofka lugta yaa ka xiray iska xiray siyaasada ka xirtay no anay ma dhigayaan asiga kama xirin way Aisha aad baad u mahadsantahay fikri fiican waay waa mahadsantahay hadii ay wax ku dhiman yihiin ku darso ana waxa dheela halka mid ugu dara waxa waaye muhiimadda waxa waaye in heshiis noqdo waxa number 1 ka in dhalinyarada wadankooda inay xurriyad ku helaan ee shaqo wax walba ku helaan markaas wadanka uu dhaqaaqay laakiin dhalinyarada barbaaran ma haysto marka wax walba ma socon karaan taas waxa marka doorka dhalinyarada in dawladda iyo dadka raba dib u heshiisin in la gaaro dhalinyarada inay xoog saartaa aaminsan tahay yes dawladdu waa inay difaacdaa dhalinyarada si maanta mustaqbal tomorrow wadanka uu soo baxaan ayaga Aisha waad mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay qof kale wiilkan labaad safka labaad fadhiya daawad yaali wili waxaad la socotaan barnaamijka dooda shabeelle xeelad noocee ayaa loo baahan yahay in la abuuro si dib u heshiisiin qaran loo gaaro telka saxafi ayay doodaan marka idin kaga imaaneysa mudane soo dhawow su'aal iyo aragti magacaagana ku bilow bismillaah magacaygu waa maxamed abdullahi yusuf kana socda jaamacadda sunbridge hota ani su'aal ma qabo kaliya fikrada oo taa sidoo maanta wax loo heshiisiinayo hotro wax walba wuxuu ku wanaagsan yihiin inaa laga dhabay markii laga hadlaayo fikraddeedu waxay tahay dhalinyaro aa dhowr mar lagu soo celceliyay muhiimaddan waxay ku wanaagsan tahay qofka bini'aadamka markuu fikrad keensado ama wax keensado in la support kareeyo waxaa jiro dhalinyaro hadda oo kacdoon sameysay oo
هدات غني كيدي أسر له وحين هو استعدين دفاع دلك سيدن محل سن دولة هكلت أصوف رجشانين سيد الدولة إثيوبيا هادرتان حتى أجوهر تجسوا وحول بوحدة ليرة الديار وجيهن إن دولة الدفاعان سيدا لو سبوت جري لأن يرى ذي إسرائيل هذه لو سبوت جري لأن يرى والبؤ صاب حظ وحرجنا إني وحول بهجان تسعى نفكر ديدات وياي أذ بدو ما صنتهاي قريب تانو حن ربع مركان إن أنا كلام ما ضوسي عن بان الكوعي لي وقتي قد ضد أيها جبه جبه أقفكي أركتي قبة هذا إن وقدر صدق ويلك صفك لبات فري إيسي أستاذ نور الدين ولي دود الشباب الله يلا سعتان اللي يراد كي قيب قادنا سعد بان أقوم هاد علينا يا سود أبو أستاذ بسم الله أنا وهاي مقعي ونور الدين محمد عبد الله وحان لكتا جامعة وحان كسعو ذا جامعة سمت وحان ربع إنا يعني واحد سؤال مقبي لكن وحان ربع إنا فكر قدر صدو مارك فكر كي إنا واحد كلمة أها وعوكو سليسين يا سيدة تان وإن لحو جيال دولة دحي سيدتك وكلا قرتان دولة دواسي من ردورين واحد الميكروفون كافكو دوي يعني وإن لحوديا دولة ده سيدتك وكل قرتن دول المحل مامل قبلت يو دولة دورك أقوين يحوجين تضلك مسؤول إن أي كتها هاي هنانك دولة ده إن لحوجيو أزق بربريعة مامل قبلت يو دولة ده بيش أي كعب أحد واي مدة كل أقوى نحيتها وإن لا يسهر مشا إذا ما ذا شيء إذا ما قرنك أو محل قبل والب استيد والب أو لقي سيد هذا بوليس ينسد عمل معمول محل استيد والب أو في أو محل معمول كبلده لقي الله جم مرمو إذا ما دان مرمو كست مجا علو بدلو سي أوكي واي نور الدين أذ بدو ما سنتهاي مدن وأقوم هاد علنا يا وأنا ما سنتين أن أصل لقته بان الكاتيم كفرنية قبل دي أيان كده وهاي أستاذ عبد الله يؤديك كهرمر سؤالي هل كان كإيمانه يا فرتون وقدت كجهوري كم إذا وحيته الله نقمتك السجى إن إزدروه محوس كديري لا يا هاي أديجان كيس أنت دب أقول لقته قوس قوس أكلي قانا إسماعيل واستقانا محوس ويا دولة هرت أضياش بقول صدقني شنط حقيقة ما ذن أنا ما صدورني مصدورة تادي إلا دساس وايمر صوبت معناها أول لا بل إيه ديجان كيس أمدد كيس أول بق أيه كم إيمانين لقى يعود ديجان كيس ودقيه هي لكن صومالي سكت بيت أو إندي بوجيسين لص ما يل ربي يكتب بيت ويكاي ما دي لكن شعب مصدور انتاس و وهدي او صاحب تنم لو صدور شعب انه وح صدورته سوماليا وليها نانكي مقارن وح ولبو وحي كو يمادان سو خلاشو هي ان شعبك لا تلغليو ما لا تلغلينين ريركاس اوديغاس لا سو ودا او كلا ليس دو ساس لو كينا معقوله تنحكتنا ان هل ميدا دحايا فرسكا اسو اورداي واي لو سي غراعايا انو اوردكو اوردكو سي درو ان هورت دولتين وي ما سنته meeshii labada kun la joogay maanta lama joogo labada kun iyo shantii meeshii la joogay maanta lama joogo sababta marka mar walba loo dhaliilaa waxay tahay in meeshii maanta la joogo laga sii dheeraado marka dawladdu way jirtaa waxaan leenahay odayaashana waa daashin waa labada kun ilaa haddeer aan maqloyna 1300 marka bedel koodi in dhalinyaro lagu bedelo oo maxay eedo dhig cusub meeshii imaado shaqadiina saas ay ku socotaa aaminsan waa yahay professorki isi professor shafiici سؤال ويل كتمدو وحا جرت دهيسه انغه سياسادان برنا جامعاده دلكان وخ كبرنا سياسادنا كوما ارغنو خلافات دلالكاس كدخاي اوديا لقميد خلي ما اودي دقميد لوغو باهين اما سنتي ان كو عليتي سيادتك دد بان لقبا اوديا شور لبدله ان دلكان ارغغ خيسا يا كجرت نلو كيناي اونن اسكو دقان اهين انغه منا اس قرحين جيرين دينتنا دو اسم خلاف جيرين مد بان اهين شافعيان اهين waxaan loo keenay ayaa yimid qof kasta oo dowladnimada gala agaasimaha noqdo xataa aqoonyahanad markay baaj qaadato cadaw bay ku yihiin hadaa tirado kuwan hadii la beddelo kuwa kale la keena kuma noqon karaan meesha marka taas waa la ogyahay markii laga tago meelaha la xoreeyay laakiin wuu ku saxsan yahay in wax cusub la ayay meesha yani new face la yiraahdo aanu dimuqraadiyadda ma aaminsanin bikaas waa dhaqan gaala waxaan aaminsanahay islaamic democracy ama mabda ka imaad anaga naga imaada kan hadda naga imaanin khilaafka marka khilaafkana waxa dhaliyay waxa way waxan mahiga waqtigiisa aan daan waan waadirtiin dhamaantiin waxan waan loo qoray xataa dastuurku waan loo qoray allahuna xariista qayara uu sheegay
سود وشيك واحد وانا لقوا سقط في يعني مامل قبلاتكم واحد دون تيدي كرتا تنو حدون مدحوينا هي الوزراء وود واسكمت واحد وانا لذن واليا لكن سيد الصحة دوان كور وريجنا وحويان ان او اتسؤاش هذا اهد انان اود سارانا اهد ان دادك الدراما الله سمية اهد فيلم الله سمية ما دام يجيران صاحب بدي مقع يوضو مرة بينا شيكو لا وقف وقف إيران بروجكت الأساسية إن أنا نقص خلاف سلام واحد عراض هوية در كونفرق البادي وحل يعني أين إيران لسمية دراما لسمية قبايا لسمية ده كسر ده بالله وده حضله لصلاح قاله حاجة أنك حق بدنا أياف يعني ميديا حتى وإنه حق بدي ده كان لوطه بكاس العقبة هستان بعشرة هستان أوكي فقر يقولوا وكيف قادرنا يا وخطر وين مركب فقر مركو يجرو حتى أقوينه ندين على دريعة أنت أيق ورك هذا يشى oo waxay ragal beedka dooriyaan yeela ayaa project la siiyay taweena doogaatiin hata macallimiinta inay meedeen kartiin kaas waxa laga dhigayaa in activity dawladda ku jirto wanaag doonto sidoo kale saxafiyinta su'aasha ah oo muhiimka meelaha kale waxay ka jiro aan waa runta anagu lixdankii ayaan xurriyada qaadanay kor waxaan ahayn dawladda islaamka ayaan si aan hadda ceeb laga dhigay dawladda islaam tan hadda wax laga keenay ethnis baa laga keenay oo awaan waxba aan ahayn waxay anaga inay ka timaado hatta dimuqraadiyada sida ku qoran government of people from people to the people abraham oo soo dhigateen hatta kuma dhaqamno because waxay ahayd inay ka timaado dhaqankanaga iyo diintanada oo dhaqabeedku wuxuu ka yimaada sida dimuqraadiyada ku qoran waa inuu ka yimaada dhaqanka hadda switzerland hadda gabar hadaan ku dhufto waxay weydiinaysaa waxa la leeyahay ma haddu waa shay problem yahay hasta laakiin hadaan ku dhufto halka joogay wada dilay anaga dhaqankana waa aggressive waxaan wax ku xalinaa ayaa noocana cid walba dhaqankeedana ku saxad ku xalisa saxa waxana ku jirto good governance waxa la yiraahdo dawlad wanaag community based organization hadda dawladda waxa loo gudbiyay federal somal number 1 waxa awood yeelanaya elderska waxa ku xigaya saxafiyinta media waxa kale oo ku xigaya civil society ga bulshada ورد برشدة ورد برشدة وما سنتهي أستاذ أركتدي كتمت تيم كقب قادنا يا أذيقو كتحراعي قبل قبل دي محادكو قبل قبل نسا هذا ما سنتهي علي عمر هذا ما سنتهي قبل قبل دا حالك وارا لو دسي كارو ما دي بوشيسين لو هيلي كارو وارا نوحي إلتهي أركتدي دا أوسوكو بيو قبائل كا ويكلك ديسين وحلا يا باك هو فوق البيت قبيل كدجن مد جنو قلمت ومد جنو قبيل بقبيل أكون حسنا مركز سيدا يسوق دويين وحاسدي لهاي معنى هذا ياشو ده تصل لصبر قبيل كست قبيل كو سعرين هاي ولا يا بينك كفر تكدح له حلا صبر هذا ياش سي أيك تسوق ما هذا مر بحال كود يدك تقول جاري كران تاسر تمهم لا أنت اللي جسي جاري يو دي بيشي سين وارتا تاسو وحالتها أنا ديك جوجين تكوبات وحالتها إن قبائل كا sida isugu dhigdhigay himba isugu xigaana madaris u leeyhiinba odayaashaas labada qabiil ka kala socda si faana isu bartaan in ay ku heshiisiyeen isbartaan isku fiican yihiin laga dhex dhalsho kadib si ay ku isu xaliyaan taas ay la muhiimay waay waay ku mahadcelinaya intaas ayaan galabta ku soo hakinaya doodii shabeello aad ka daawaneysan ciwaankeedan waha xeeladaha kala duwan sida loo abuuri karo dib u heshiisiin qaran waxaan u mahadcelinayaa ustaad Cabdullaahi oo jaamacadda Sunbridge ka socday professor Shafiic aqoonyahan Soomaaliyeed diplomaas iyo waliba macallin Cabdiweli Nuur Warsame jaamacadda Sunbridge iyo jaamacadda Simad dhalinyarada ka socota saacadda aan la joogteen aad baad u mahadsantihiin intaas ayaan ku hakinayaa waxaan u mahadcelinayaa Najib Cabdi Fattaax Socdaal Axmed Qudi Cali Cumar baan ahay tan iyo dood ceenkan oo kala nabadgelyo